جمهوريه فدرالك الصومالية مدن محمد عبد الله فرماج ايا عاصمتها عبدين موفدي رئيس الوزراء دوله فدرالك ايتوبيا دكتور ابي احمد او اي وهليان وفتي هير سرا سويندي سوار كور مركز دنكستان اي صوماليا كتلابسه تاني انتي ودلك مدحوينه كاها مدحوينه فرماجو intii ku gada jiray safarkiisa ayaa waxa uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne Farmaajo si wada jira u soo saareen warmurtiyeed ka kooban ilaa 10 qodob kulan laba geesoodka u dhaxay labada hoggaamiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abi Ahmed Ali ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Itoobiya qodobada lagu heshiiyay ayaa waxa kamida hoggaamiyashu waxay ku heshiiyeen in la kordhiyo xiriirka ku saleysan qaab guud oo lagu heshiiyay kaaso daboolaya xiriirka diblomaasiyadeed ee adag u dhaxaya labada dal labada hoggaamiye waxay soo dhaweeyeen sameynta gudiga wadajirka iskaashiga ee GCC ee heerka wasaaradaha iyo shaqadooda si kor loogu qaado hawlaha diblomaasiyadeed iyo ganacsiga ee ku saleysan isdhexgalka taaso ku lug yeelan doota wadahadal joogto iyo kafaalaqaadka dhaqanka isboortiga iyo iswadaarsiga waxbarasho labada hoggaamiye waxay isku raaceen in ay kor u qaadaan iswaafajinta dhaqaalaha labada wadan iyagoo isla markaana xaqiijinaya muhiimadda ay leedahay amniga iyo horumarinta dhaqaalaha iyadoo loo marayo khayraadka bini'aadamnimada dabiiciga ah ee labada wadan sida habka wax ku oolka ah looga hortagi karo amaanka iyo khataraha jira hoggaamiyashu waxay ku heshiiyeen inay ka soo saaraan dhammaan caqabadaha ganacsiga iyo caqabadaha dhaqaale ayna sii ballaariyaan xiriirka dhaqaale ee ugu horeyn horumarinta kaabayaasha muhiimka ah gaar ahaan horumarinta degadaha iyo wadooyinka muhiimka ee isku xira labada dal hoggaamiyashu waxay sidoo kale ku heshiiyeen inay maal gashadaan adeegyada sahayda iyo adeegyada sida gaarka ah loogu talagalay degadaha ku yaala qaaradan ee u adeegi kara badaha hindiya iyo badda cas in si buuxda looga faa'iido suuq weyn oo leh fursado badan oo dhaqaale sare hoggaamiyasha ayaa isku raacay in lagu dhiirigeliyo maalgashiga dhiirigelinta gaar ahaan iyada oo loo marayo qaybaha gaarka ah ee labada wadan si loo abuuro shaqooyin iyo fursado shaqo My brother, on behalf of the government and people of Somalia, I would like to welcome you to your second home, Somalia. Indeed, Somalia and Ethiopia share common history, culture, tradition, and most importantly, blood relationship. Your visit today deepens our already strong political and social relationships, and I'm committed to take our relations to the next level. Your Excellency, nothing can divide our two brotherly nations. It's our obligation to ensure peace and prosperity of our two great nations through economic integration in order to lead our people to prosperous. Lai Muhammad, Excellency Prime Minister Hassan Ali Kaher, Members of Parliament, distinguished guests, ladies and gentlemen, we're here to celebrate Eid in our second home. And greetings from Ethiopia for the people of Somalia. Isko Rama, Wan Imade, Eid Mubarak. I want to start by expressing my appreciation to all of you for the warm welcome and hospitality. I am deeply touched by your reception, and I know it's a sign of your friendship and the people of Ethiopia. Thank you for everything you have done. It is a future where we abolish trade barriers. It's a future where we will create a single market in our area, in our region. It's a future where we stimulate more products, more production, innovation, and private enterprise, both here in Mokadishu. labada hoggaamiye ayaa mar kale dib u xaqiijiyay doorka muhiimka u ah ee ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika oo jooga Soomaaliya ee AMISOM iyo horumarka ka jira Soomaaliya Axmed Yasiin Maxamuud Telefishanka Star Muqdisho